sano ka hor faamiligeyga waxay hotel weyn ku lahaayeen magaalada dhexdeeda. hotelkaasina wuxuu ahaa hotelka magaalada aan deganahay midka ugu weyn. hotelkeena wuxuu ahaa hotelka ugu qaalisan magaalada, securitykiisa oo aad u adkaa awgeed. maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, waxaan arkay hotelkeena oo laga sheeganayo dhinaca securityga. qofka ka sheeganaysana waxay ahayd qof dumar ah, isla markaana waxay ka sheeganaysay dhinaca securityga. qolkeeda markasta in la soo galo ayay ka dacwoonaysay, oo baasweerkeedana ay yaqaanaan dadkoo dhan. qolkeedana markasta sida ugu tagda uusan ahayn oo wax laga bedelo. kalsooni aan isku qabna awgeed xataa CC camera badan kuma xirneen hotelkeena, sababtoo ah waxaa joogay security adag. laakiin qolkeeda in la soo galo waxaa caddeynta u ahaa keliya wuxuu ahaa in kabaha meeshay dhigta laga bedelo, dharka meeshay dhigtana laga bedelo. laakiin anaga waxaa ku qancinay in aan ka bedelno baasweerka qolka. markii aan baasweerka aan ka bedelnay waxaan u sheegnay in ay qof la shirkareen baasweerkeeda si qolkeeda looga daba marin. sidii ayayna ku qanacday, wayna naga tagday, baasweerkana waa laga bedelay. muddo dheer kadib ayaa waxay noo imaatay iyadoo aad u careysan oo ka dacwoonaysa isla baasweerkii laga bedelay. waxayna noo sheegtay in qolkeeda weli la soo galo, calaamadaha cadeynayna ay yihiin sariirteedu jajaban ayay ka tagday. waxayna u imaatay sariirteedu firaashan, warqad miiska u saarneedna in laga dejiyay oo dhulka loo dhigay. waxayna igu tiri, idinka mooye cid kale baasweerkeyga u taqaana ma leh, iniga ayaana soo gasheen qolkeyga, wixii la bedelna iniga ayaa bedeshiin, waxaana doonaysiin in aa aniga i cabsi gelisiin. run ahaantii arrinkaa aniga aad ayaan uga carooday, laakiin waalidiinteeda ayaa waxay dhaheen isdeji, CC camerada ayaa la fiirinayaa. nasiib xumo hotelkeena ma leheen CC camerooyin badan, keliya wuxuu lahaa 2 CC camero, mid ku taala baarkinyada baabuurka iyo mid kale albaabka la soo gelayo. labada CC camera markii la fiiriyeyna waxaa la waayay qof soo galaya hotelka oo aan degnin. caddeyn saxna meesha waan ka weynay, laakiin aniga ayaa qorshe sameeyey. baakeed ayaa albaabkeeda agtiisa dhigay, waxaana ku qariyay camero, waxaana rabay qofka soo galayo in aan cameradaas ka dhex arko. 3 maalin kadib anigoo qolkii iska joogo, dhalo iska fiirsanayo, ayaa waxaa ii imaadeen askar. waxayna ii soo wadeen gabadha qolkii degneed, waxayna i tuseen in qolkeeda rinji aysan dalban in la mariyay. iyadana aad ayay ugu baqday, sidaa darteed booliiska ayay wargelisay si aniga leesoo xiro. waxayna ka shakisay aniga in aan waxaan ku sawiray qolkeeda. booliiskana waxay ii sheegeen in ay qolkeyga baaritaan ku sameeyaan. waxaan u ogolaaday in ay qolkeyga baaritaan ku sameeyaan. baaritaan dheer kadib waxaa qolkeyga lagu waayay wax caddeynaya in aan aniga sameeyey dembiga. laakiin booliiska waxay ka shakiyeen, waxay arkeen in suuliga qof uu gacmaha iskaga dhaqay. qofka iskaga dhaqay aniga ayuu ahaa, sababtoo ah aniga badar ayaa meesha ku cunay, gacmaha ayaan iskaga dhaqay. laakiin iyagu waxay ka shakiyeen in rinjiga marinaya aan iska dhaqayay. xabsiga ayayna ii wadeen. booliiska iyagoo su-aalo igu wada ayaa waxaan u sheegay in qolkeeda agtiisa aan dhigay kartoonkaas waxaa ku jira camero. cameradaasna waxaa lagu ogaanayaa qofkii qolkeeda galay. sidaa darteed booliisku ay soo fasaxeen, waxaana fiiriyay cameradii, waxaana arkay in saaxiibkeed oo qolka gelayay keliya, qof kale aysan gelayn. kadib videogii ayaa waxaa usoo qaaday booliiska, waxayna ogaadeen in aan anigu wax qalad aana lahayn, qofka qaladka leh uu yahay gabartaas saaxiibkeed. qaladkiisana wuxuu ahaa iyadoona ka fasax qaadan ayuu qolkeeda wuxuu rabaa ka samaysanayay.
wixii qolkeeda dhibaato ka dhacane waxaa ka dambeeyey isla asiga, sababtoo ah wuxuu doonayay in qolkaas ay ka soo baqdo kadibna ay la degto asiga. markastoo ay sheekaysanayaan ayuu wuxuu ka qiyaami jiray baasweerkeeda boorsada ugu jiro, si tartiib ayuu uga baxsan jiray. baasweerka markuu ogaadana wuxuu soo dimiri jiray qolkeeda. waxaan ogaanay xataa rinjigii qolka cidda marisay inay ahayd asiga ayaa rinjiga mariyey, asiga ayaa juuriga firaashay, kabihiina meeshii yeeleen asiga ayaa ka qaaday. keliya halaas wuxuu doonayay in uu iyada cabsi geliyo, kadibna asiga uu wado gurigiisana ay iskula noolaadaan. ninka wuxuu ahaa nin taatika badan, laakiinse arrinkiisa uma suurtagelin. hadda waa lagu qabtay, mar dhowna waxaa la geynayaa xabsiga. gabadhiina waxaa loo sheegay qofkii qiyaamayay inuu ahaa saaxiibkeed. fadlan videoga ha hilmaamin inaad like gareyso. 내가 포기하고 싶을 땐